xafiiska waxbarashada hay'adda geeska afrika ayaa xafladda natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ah hay-addaasi maamusho lagu qabtay xarunta hay-addaasi waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka qaranka mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada maamulayaasha dugsiyada hoos imaada hay-adda geeska afrika iyo mas-uuliyiin kale waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda geeska afrika oo isagu ka warbixiyey xilligii la aasaasay hay-adda geeska afrika dallada waxbarashada ee hay-adda geeska afrika waxaa la asaasay 2002 ee ujeeddada ugu muhiimsan ee loo asaasay waxay ahayd in lasoo saaro jiil dheeli tiran aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba runtiina ku hormood ah oo ka dhisan aqoonta diiniga iyo tamaadiga ahba si ay u noqdaan beritoole aqoonyahanka dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca geesta kale waxaa isaguna ku dhawaaqay natiijadii imtixaanaadka hay-adda geeska afrika gudoomiyaha imtixaanaadka hay-addaasi waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan ku horeynayaa dugsiyada sare baan ku horeynayaa kaalinta koowaad ee dugsiga sare waxaa galay ardayga la yidhaahdo cabdicasiis cabdikariim jaamac dubad oo ku baasay 97% kana tirsan dugsiga la yidhaahdo al nuur ee gobolka togdheer caasimada burco kaalinta labaad waxaa galay ardayda la yidhaahdo umulkhayr daa-uud cali maxamed ku baastay 96.77 ka tirsan dugsiga albaxrayn magaalada hargeysa kaalinta saddexaad waxaa galay khaalid ismaaciil carab jaamac ku baasay 96 dugsiga sare alfurqaan magaalada hargeysa saddexe una nimaadno oo aada uga fara badan dee sida dugsiyada qaranku guud ahaan yihiin iskandariga uga badan kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay ardayadda la yidhaahdo xafsa aadam cabdiraxmaan jaamac ku baastay 97.9 waa iskuulka cusmaan bunu cafaan magaalada hargeysa kaalinta labaad waxaa ku guulaystay siciid cumar aadam daahir 97 dugsiga cabdulaahi binu cabaas magaalo madaxda gobolka togdheer burco kaalinta saddexaad waa cabdulxamiid qaasim maxamuud axmed haysta 96.91 dugsiga markas ul imaaraat magaalada hargeysa gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka qaranka afhayeenka wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo sidoo kale macalimiinta hay-adda geeska afrika waxaana hadaladoodii ka mid ahaa runtii marka laga bilaabo taariikhda waxbarashada somaliland dee halka laga soo bilaabay waad garanaysiin daasad baa lagu fadhiisanayay geedka hoostiisaa la fadhiyey maantana meel wanaagsan baan maraynaa marka maanta dalladii geeska afrikaynu joognaa inshaalla waxaanu gaari doonaa xilli imtixaanaadkeenu hal meel uu ka soo wada baxay inshaalla gaari doonaa aad baanu annagu haddaanu afkii maamulayaasha aan ku hadlayo aanu aad baanu usoo dhoweynaynaa juhdiga iyo dadaalka iyo gutagiijiska iyo sida aanay xagrasho la-aanta ay uga shaqaysay xafiisku soo saaridda natiijada aqoonta waa shayga ugu wanaagsan ee qofku haysan karo ee qofku haysan karo si dhib yar oo caafimaad ku jiro u haysan karo laakiin maal si dhib yar oo caafimaad ku jiro looma haysan karo mamanuuc wey waxaan leeyahay allah idin barakeeyo imtixaanka dadaalkiinu wada ku fakera inaa casharka macalinka ujeedada aad kala baxdo ardayo xamse jaamac xuseen xamse wuwo star tv hargeysa